علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورر كيو قدن بي حوك حساسي قضية محمد ديري يوسكو سو شرح دي كرسيقي او قرشين يفادي ياسين اسلام مركاسين دبركا كجبسي سعيد داني او سو قاري مقالة مقدشة اي الدولة تسحوقن ايو سو بندق ايا مدحويني هوري فرماجو ايانا ارن تاسي جعليسان أنكور رأي حلبان قديجة محمد ديريا يا شاعسي إن أي تهاي مشرح تاجن كرسي قدومي كحجين ككوبا دقلها الشعب كبرلمان كفدرال كصوماليا كرسي حلبان قديجة يا كرد واقضي إن أي أدرت ميسو أي وحال روميس يهاي إنه يهاي متك أوصي لآت كاهو دون يفاد ياسين حاج الداهر أولي آنون هيلين شهادة حلبان مو قديجة محمد ديريا يا قرال أي صو صارت بوجيدو فيسبوك وحي كشاعسي مشرح لمديدة يدو تريك دب مركان تلصو جيدين صاحبديدة سياسة دا آنكو تلوني آنيغو دارينسان إن هوري لو دقاجي دورشة دا قولها شعب كبارلوان كصوماليا وحا لغب اللابو عاو صوبان ديك يا مشرح لمديدة قدومي كحيقين ككوبا دي قولها شعب كبارلوان ككو يطمناد أي تري قديجة محمد ديري يفاد ياسين أي آد إسوغو دو وانا لأوغين انت اللابضا آيكو شاعسي مشرح لمديدة إن أي تهي سياسد إيو إن فهد كقوستي إنو هلو كورسيقا لغا حكيي سيداس دراد ديدو أركي إن قديجة محمد ديري بوسكي أو بنيي إن أي بوحيسو حلباند قديجة محمد ديري أي عانكو آه إسب بدل كسياسد إيدا وانا السببتا كنتي إن أي شنجر سوغشو بارلوانك إيادو حلقاني آي كميد تهي تاغيرياش في الصوماليا doorashadii baarlamaanka 12aad ayay sidoo kale waxay ka mid ahayd musharaxiintii aadka loogu saadaalinayay gudoomiye ku xigeenkii 2aad iyadoo codadkii ay heshay ugu shubtay Cabdiweli Ibrahim Mudey sidoo kale waxaa xilkaan isku soo taagay xilibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego iyo xilibaan Maxamed Cali Umar Aananuug kuwaasi oo shaaciyay inay u taagan yihiin tartanka gudoomiye ku xigeenka 2aad ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani ayaa isugu yeeray xilibanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ka soo galay Puntland sida ay sheegeen ila wareedii loo kulsoon yahay Dani oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu xilibanada kala hadli doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo habka ay u wajahayaan rabitaanka koobaad ee dani ayaa ah in xilibanada ay codadkooda siiyaan isaga balse xogta aan helayna ayaa sheegaysa inuu sidoo kale kala hadli doono musharaxa ay codeyn doonaan haddii uu ku haro wareega koobaad ama kan labaad doorashada dani ayaa soo saartay ilaa 40 xilibaan wuxuuna sidoo kale isku halaynayaa xilibanada ka soo galaya Jubbaland ee uu soo saaray saaxiibkiisa Axmed Madobe taasi oo siinaysa taageerada ugu dhawaad 60 xilibaan hase yeeshee tiradaasi kadib ayaanay cadeyn sida dani uu xilibano kale ku heli doono ayada oo sanadkan il rumaysan yahay in ugu yaraan 5 musharax ay heli karaan ku dhawaad 10 cod iyo ka badan wareega koobaad ee doorashada ma cadda musharaxa uu dani taageeri doono hadii uu haro balse waxaa la hubaa inuusan ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu hore u sheegay in sababta uu isu sharaxay ay tahay in kursiga uu dhaafiyo madaxweynaha waqtigiisa ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hore waxaa u jiray in dani la rumaysnaa inuu taageerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aad isugu dhawaayeen balse hadda xiriirkooda aanu sidii hore ahayn kadib markii uu qaatay go'aanka oo isku sharaxay kulanka dani isugu yeeray xilibanada ayaa iimaanaya ayada oo ay jirto inuusan wali hayn dhaqaale ku filan oo doorashada uu ku galo kadib markii ay dowladda Imaaraadka Carabta oo isku halaynayay u sheegtay inaysan taageeri karin sida aan xogta ku helnay dhinaca kale Sheikh Aadan Madobe oo iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga Himilo Qaran ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed Sheikh Aadan Madobe oo kamid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka gudoomiyaha golaha shacabka ayaa shaaciyay inuu iska casilay xilkii gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran sida uu dhigayo sharciga qof walba oo raba inuu u tartamo xilka gudoomiyaha golaha shacabka waxaa laga rabaa inuu iska casilo xilka uu ka hayo xisbiga uu ka tirsan yahay waxaana Sheikh Aadan Madobe uu hoggaansamay sharciga sida uu sheegay Sheikh Aadan Madobe oo hore u soo hoggaamiyay baarlamaanka Soomaaliya ayaa markale haysta fursad xoogan oo uu ku hoggaamin karo golaha shacabka waxaana uu xilka hayay xisbiga uu hoggaamiyay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah rais wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo gabi ahaanba cambaareeyay weerarkii shalay ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dagaaladii halkaasii gudaha ka dhacay
ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa shaaca ka qaaday ujeedka laga lahaa weerarkii lagu qaaday xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ka socday kulan wadajir ah oo ay yeesheen labada aqal qoraal ka soo baxay xafiiska roble ayaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu cambaareynayaa falalka argagixisada ee la doonayay in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ayaa ujeedada weerarkii hubiyaasha ku tilmaamay inuu ahaa mid fulaynimo ah oo lagu cabsigelinayo baarlamaanka si loo carqaladeeyo dhammaystirka doorashooyinka dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada baarlamaanka federaalka soomaaliya ee dhammaystirka doorashada guddoonka labada gole iyo jadwalka lasoo saaray wararka ka soo baxaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo beegmaya xilli labada gole ay yeesheen kulan wadajir ahay kaas oo ay ku meelmarinayeen jadwalka doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kahor kulanka ayaa waxaa jira cabsi xooggan oo laga qabay in taageerayaasha madaxweynihii hore farmaajii faad yaasin ay foodeeyaan kulanka si dib looga dhigo doorashada guddoonka labada aqal waxaa jira warar sheegaya in la doonayo in deg deg loogu doorto guddoonka labada aqal ayada ujeeddaduna ay tahay in fahad yaasin la dhaafiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka hadalka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa laga fahmi karaa in eedda ujeediyey ay tahay mid siyaasadaysan ayada oo aanu si toos ahay cid gaar ahay u magacaabin al-shabaab ayaa sheegatay durbadiiba mas-uuliyadda weerarkaasi iyadoo sheegtay in madaafiicda ay dhaawaceen ugu yaraan 7 ruux oo isugu jiray shaqaalaha baarlamaanka iyo askar ilaalo u ahayd qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya dhinaca kale xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo cabsi amni awgeed codsaday in loo wareejiyo baarlamaanka meel kale xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka mid ahaa xubnihii shalay xaadiray kulankii buuqa ka dhashay ee xarunta golaha shacabka soomaaliya balse aan shaashadda warbaahinta lagu arkin cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay in laba ka tirsan ilaaladiisa ay waxyeelo dhaawac ay kasoo gaartay madfaca ku dhacay afafka hore ee xarunta golaha shacabka xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa codsaday in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha lagu qabto teendhada afisyoone cabsi abni uu dareemay awgeed waxa uu yidhi wuxuu alle maanta naga samata bixiyey hoobiyaal lagu garaacay xarunta golaha shacabka waxaa ku dhaawacmay dad badan oo ay laba ka mid ahay ilaaladayda gaarka ah yihiin waxaana alle ugu baryayaa caafimaad deg deg ahay iyaga iyo inta kale ee dhaawacantay hoobiyuhu uma muuqan mid meel fog ka yimid wuxuuna qayb ka yahay qalqalgelinta amniga iyo isku dayga dib loogu dhigayo doorashada hadda kadib waa in kulamada khudbadaha iyo doorashada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda lagu qabtaa teendhada afisyoone si aan dib loogu dhicin doorashada ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo shalay wixii ku dhacay indhihiisa ku arkay maadaama uu gudaha ku jiray si kastaba ha ahaatee dagaal xooggan ayaa ka dhex dhacay gudaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana isgacan qaaday xildhibaan mahad salaad iyo xildhibaanka ina adeerka la ah farmaajo cabdishakuur cali mire si kastaba ha ahaatee hoobiyaasha bannaanka ayayna ku dhaceen marka xiga oo buuq ka dhasha waxaa hubaa lahay in ay gudaha u soo gali doonaan hoobiyaashaasi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.